jira wararka sheegaya Ismaaciil Cumar Geelay inuu door muuqda ku leeyahay liiska magacaabista golaha wasiirada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro madaxweynaha cusub ee Soomaaliland laga sugeeyo kaasi oo si weyn dadka reer Soomaaliland iyo guud ahaan ba Soomaalidu ay isha ugu hayso lana filayo inuu soo bixi doono 14ka bisha December oo fooda inuu soo haysa waxay soo taraayay xiriirka Soomaaliland iyo Djibouti oo soo libakaleeyay kaasi oo isbedelay isla markii la doortay madaxweynaha cusub geelle oo ku jeesjeesaya guuldaradii madaxweyne Biixi uu ka qaatay doorashooyinkii dhowaan dhacay ayaa sawirro tiro badan la soo geliyay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin reer Soomaaliland ah oo ku sugan waddanka Djibouti sida oo kale waxa uu ballan qaaday inuu wafdi culus oo heerkiisu sarreeyo u soo diri doono caleema saarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro kaasi oo ku astaysan 13ka bisha 12aad hadaba maxaa ka xaqiiq ah liiska golaha wasiirada inuu go'aaminayo Ismaaciil Cumar Geelle oo waddanka Djibouti u ah madaxweyne maxayse ka dhigan tahay in Djibouti iyo Soomaaliland oo kala fogaa sanadkii ugu dambeysay ay wafdi culus u soo dirayso caleema saarka madaxweynaha cusub ee la doortay dhowaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro saraakiil ka tirsan xisbiga wadani oo ku sugan waddanka Djibouti ayaa sameeyay arrimo lama filaan ah warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeysay dhinaca diblomaasiyadda warar iska soo daba dhacaya oo Soomaaliland ku saabsan ayaa sheegayay in Ismaaciil Cumar Geelle ay gacanta ugu jirto liiska golaha wasiirada qaybo ka mid ah gaar ahaan deegaamada Ciise ee Soomaaliland saamiga ku leh siyaasadeed isagoo oo mas-uulka iyo siyaasiga uu doonayo dooranaya loona magacaabi doono oo uu ka soo dhex muuqan doono golaha wasiirada waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in uu noqonayo mas-uulkaasi Cabdiqali Caataye oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ah ee Soomaaliland xukuumadda haatan talada lagaga guuleystay ee ka sii degaysa ee Muuse Biixi Cabdiqani ayaa loo tirinayaa dhacdooyin badan oo Soomaaliland saameyn ku leh kuwaasi oo ay ka mid ahayd dhaawacyadii soo gaaray ciidamada militariga iyo dagaaladii ka dhacayay bariga oo uu gacan bidixayay si looga guuleysto ciidamada Soomaaliland maadaama uu mucaarad hoosta ka ahaa inkasta oo ay xukuumadda hore iyo xisbiga haatan mucaaradka noqday kulmiye eedo waaweyn u hayaan mas-uulkan ayaa ila wareediyadu ay sheegayeen inuu ka mid noqonayo golaha wasiirada isaga oo ka soo gelaya dhinaca saamiga Geelle balse xogahaasi markii ay noqdeen kuwo iska soo daba dhacaya warbaahinta xogogaal oo baadhis iyo dabagal dheeraada samaysay lana xidhiidhay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga ah ee wadani ayaa ogaatay inay yihiin waxba kama jiraan sidoo kalena waxa ay saraakiishani u xaqiijiyeen in aanu wax saameyn ku lahayn magacaabista golaha wasiirada oo uu kaliya ta go'aaminayo madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland calmatay 13kii Noofeembar 2024 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro si kastay haataba waxa ay u muuqanaysaa in isbeddel weyni ku yimid xiriirkii Soomaaliland iyo waddanka Djibouti oo isdhexgal iyo isufuran siyaasadeed uu jiro haatan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee haatan talada la wareegay wadani oo waddankaasi booqasho ku joogay maalmihii ugu dambeysay si weyna laysu weydiinayay ujeedka ay u tageen ayaa waxa ay shaaciyeen in wafdi sare ay soo dirayso dowladda Djibouti kaasi uu ka qaybgeli doona caano shubka iyo caleema saarka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro saraakiishan ayaa ila wareediyay diblomaasiyadeed oo ay xogogaal helaysay waxa ay sheegeen wafdigaasi inay u tageen sidii ay ugu soo qancin lahaayeen inay Djibouti qayb libaax ka qaadato caleema saarka madaxweynaha cusub iyadoo markii hore ka cudur daaratay maadaama aanay isku wanaagsanayn madaxweynaha talada wareejinaya ee Muuse Biixi Cabdi balse xubnaha kan ka tirsanaa xisbiga wadani ee halkaasi tegay ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen wafdigii dowladda Djibouti inuu yimaado Soomaaliland Djibouti iyo Itoobiya oo Soomaaliland ay haatan dhex joogto kuna hirdamaya sidii ay saameyn muuqata ugu yeelan lahaayeen diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaan la ogeyn kan rasmiga ah ee uu raacayo madaxweynaha cusub ee haatan la doortay inkasta oo uu yahay siyaasi diblomaasiya balse marka laysu eego dhaqdhaqaaqyada Djibouti ka socda iyo kuwa Itoobiya ayaa waxa ay haatan u muuqanaysaa in dhinaca Djibouti uu u badanayo inkastoo ay labadan dowladood ay deriska Soomaaliland la tahay
مدينة كشغين أي سوسيدي أي قوس عالم يوهي للحين مدينة دون أي سوسيدي أي دب قدر على هاي تلابوي كتب لمعسية ديد إيها تناي قاضي كواسي وعندها عالم ككسو تشيدي وحسي قوامين إياه قولي يقوم درهمتك أي سومالي لأنقاري سبا مدحوينها هاتن لطورتي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو